wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbinno warbixinada falanqaynada ee caalamka degal kasta. Warbixintani waxaan idinku soo gudbi doonaa dalka Turkiga, Talyaaniga iyo dalka Faransiiska oo fowdo isku daray badda Soomaaliya, xiisadda u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya darteeda. Macluumaad oo qarsoodi ah oo ka soo baxaya wajiyada horta leh ee xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dalka Talyaaniga iyo sidoo kale Turkigu ay gaadheen heshiis ay ku qaybsanayaan kheyraadka ee waddamo badan oo Afrika ah, iyo dhinaca kale dagaalka u dhexeeya Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga oo ka mid ah waddamada Yurub, halka Faransiisku uu taageerayo dalka Itoobiya, iyo falanqayn kale oo xiiso badan u diyaar garooba. Iyadoo khilaafka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya laga helayo maalin kasta xog dheera oo ku saabsan sida xiisaddu ay u sii adkaanayso, warbixinta ugu horreysay oo soo baxday ayaa shaaca ka qaadaysa sida dalka Faransiiska oo la safan dalka Itoobiya iyo ay isugu dhaceen qaar ka mid ah waddamada Yurub oo ku jira dalka Talyaaniga, iyo sidoo kale loolanka ee badda Soomaaliya oo hadda isku farasaari karaan dalka Faransiiska iyo sidoo kale dalka Turkiga oo ay weheliso dalka Talyaaniga. Waxaana ay warbixinadu sheegayaan in arrintani ay qayb ka tahay loolanka ee muddo soo socday ee u dhexeeyey dalka Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska, taasoo ka soo bilaabatay dalka Liibiya, balse arrinta ayaa weji kala yeelatay kadib markii toddobaadyadani mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Talyaaniga iyo Turkiga kulamo ay yeesheen ay ku dhawaaqeen iskaashiga ee labada dal, qaar ka mid ah waddamada Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Liibiya. Iyadoo uu daar ogeeyay macluumaad dheeri ah oo ku saabsan arrintani, wargeyska Modern Ghana ee ka soo baxa dalka Ghana ayaa daar ogeeyay arrintani, wuxuuna qoray warbixintani oo sida ujeeddaan uu ciwaan uga dhigay: Turkiga iyo Talyaaniga waxay tixgelinayaan inay midoobaan si saameyn cusub ay uga raadiyaan Afrika. Haddaba maxaa ka mid ah macluumaadyada kale ee wargeyskani uu ku daarogay dagaalka ballaadhan ee badda Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta ee u dhexaysa waddamada waaweyn ee Yurub sida Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga? Maxayse tahay waxyaabaha isku sheegeen Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska laftigoodu? Wargeyska Modern Ghana wuxuu yidhi Turkiga iyo Talyaaniga ayaa helaya mowqif oo mida, iyadoo labada dal ay doonayaan inay ballaadhiyaan saameyntooda dhaqaalaha iyo midda diblomaasiyadeed ee Afrika. Labada dal ayaa isha ku haya, sidoo sheegay, fursadaha ay iska kaashan lahaayeen amniga, tamarta iyo socdaalka, iyadoo sii yaraanaysa saameynta ee soo jireenka ee Afrika uu ku leeyahay dalka Faransiiska. Iyadoo wargeysku ugu horreyntii uu soo hadal qaaday heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga inta uu ka falanqoonayay loolanka ee Turkiga, Faransiiska iyo Talyaaniga ee waddamada Afrika oo ay ku jirto, siday u kala taageerayaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna yidhi bishan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis dowladda Turkiga ay la gashay ilaalinta badda iyo caawinta dhismaha ee ciidanka badda ee Soomaaliya, waana tallaabo kale oo ka mid a dadaalka ee Turkigu ugu jiro ballaadhintiisa joogitaankiisa ee Afrika. Heshiiskani Turkiga waxaa xeebaha Soomaaliya uu ku ilaalin doonaa barcadbadeeda, argagixisada, iyo cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaha badda sida Itoobiya, ayuu kasoo xigtay Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka shandhigga ee Soomaaliya. Heshiiskan difaaca waxaa xigay heshiis labageesooda oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan sahaminta tamarta ee Soomaaliya, ayuu yidhi wargeyska ee Modern Ghana oo xusaya heshiiska ugu dambeeyey oo maalin ka hor ay gaadheen Turkiga iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dalka Faransiiska ma ahayn wax qarsoodi ah inuu ahaa dalka ka caawinaya dalka Itoobiya helitaanka ciidan bad, isagoo u dhisay daraasiin maraakiiba kahor damiceeda ay doonaysa inay ku gasho qayb ka mid a badda Soomaaliya. Saameynta sii kordhaysa ee Ankara ee gobolka iyo hoosta ka xariiqaysa joogitaanka xooggan ee Afrika ee madasha sannadlaha ah ee diblomaasiyadda Anatolia Forum
ee Turkigu uu qabtay toddobaadkan horantiisi horgeyska ee Modern Ghana iyo Xusay saameynta Turkiga ee qaaradda Afrika in tusaale u tahay shirkaasi diblomaasiyadda ee Antalya oo ay ka qayb galeen toddoba madaxweyne oo Afrikaana toddoba ra'iisul wasaare iyo 25 wasiir arrimaha dibadeed oo ka socda qaaradda Afrika wargeysku sidoo kale xogtiisa wuxuu noogu daarogay arrin dad badani dabcan sidoo kale ay wax iska weydiinayeen oo ahayd heshiiska ee dhowaan ay wada galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga oo sidoo kale la xidhiidhay dhinaca badda wuxuuna sheegay bishii Janaayo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgio Milano ayaa martigelisay madaxda Afrika shir madaxeed ka dhacay magaalada Roma halkaas oo ay ku soo bandhigtay qorshaha lagu ballaadhinayo saameynta Talyaanigu uu ku leeyahay qaaradda Afrika mustaqbalkeenna si lama huraana ayuu ugu xidhayaa mustaqbalka qaaradda Afrika waana la soconaa waxaana doonaynaa in tan qaybteena aan ka qaadano ee ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Milano taasi waa sababtoo ah aan u go'aansanay inaan bilowno barnaamijka hambiga leh ee faragelin la'aanta ah oo caawin kara qaaradda kobca iyo barwaaqada laga bilaabo kheyraadkeeda ee baaxadda leh ee raacisay sida lagu sheegay falanqaynta Talyaanigu wuxuu isku dayayaa inuu fuliyo mowqifka dalalka reer galbeedka oo si uu uga tagay 10 sano ee lasoo dhaafay doorka ee Talyaaniga qaaradda halka Turkigu uu hore ugu sugnaa qaaradda Afrika iyo wadamada ee saxaraha ee galbeedka Afrika sida sheegtay Alessia Cicati oo ka tirsan maxadka arrimaha caalamiga ah ee Talyaaniga arrimaha ugu waaweyn ee iskormaadyada ama iskaashiga ee u dhexeeya loolanka Turkiga Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska waxay noqon doonaan socdaalka arrimaha tamarta iyo dabcan horumarinta dhaqaalaha ee dalalkani ee raacisay Alessia oo ka tirsan maxadka arrimaha caalamiga ah ee Talyaaniga sidoo kale bishii Janaayo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Milano waxay Istanbul ay kula kulantay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan kulankaasi ayaa waxaa ka mid ah wada hadallo oo ku saabsan Afrika iyadoo diiradda la saarayo iskaashiga Liibiya waddan khubaradu ay sheegeen in Ankara saameyn ay ku leedahay oo ka jiro saldhigyo military oo Turkiga u leeyahay waxaa sidoo kale xusid mudan in khilaafka u dhexeeya Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska uu isla salka ku hayo intiisa ugu badanay dhinaca Liibiya sida sheegeen khubaradu halkaasi oo Talyaanigu sidoo kale uu ka walaacsan yahay arrimaha tahriibta oo isku sheegeen labada dal ee ka tirsan Yurub ee Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska dalka ku yaala waqooyiga Afrika ee Liibiya iyo Ameerika ugu weyn ee maraan muhaajiriinta doonaya inay galaan wadamada Yurub gaar ahaana dhanka Talyaaniga Talyaaniga Faransiiska iyo dalalka kale ee Yurub waxay taasi u arkaan khatar weyn sidoo sheegay cilmi-baare ka tirsan waaxda daraasaadka Afrika ee jaamacadda cilmiga bulshada ee Ankara marka waxa bannaan in la iska kaashado deegaankani lagana hortago qulqulka ee sharci darrada ah ee tahriibayaasha iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo amniga ayuu yidhi intana waxaa dheer sida lagu sheegay xogta falanqaynta talaadadii wasiirka difaaca ee Talyaaniga iyo sidoo kale dhigiisa Turkiga ayaa ku kulmay gudaha Turkiga iyagoo ka wada hadlay ka faa'iideysiga kaydka ee tamarta ee dalka Liibiya taasoo ka dhigan macna ahaan dhul ay wada leeyihiin ee lagu yidhi falanqaynta waxaa sidoo kale falanqaynta lagu xusay loolanka kale ee saameynta Faransiiska looga saarayo qaaradda Afrika gaar ahaan loolanka socda galbeedka Afrika oo doonayo Talyaanigu in dhabarka dambe uu ka maro dalka Turkiga si uu uga faa'iideysto saameynta sii kordhaysa ee Turkigu ku leeyahay qaaradda Afrika gaar ahaan wadamada galbeedka Afrika ee loo yaqaano Saaxil iyadoo warbixinta lagu sheegay Faransiiska oo ka baxaya eriyadii dhowaan ee laga saaray dalka Faransiiska maamulada taabacsana oo ay ka mid yihiin Niger, Mali iyo sidoo kale Gabon iyo ka bixitaanka ee ciidamada Faransiiska ayaa si weyn u wiiqday saameynta ee taariikh ahaaneed ee siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Faransiiska uu ku lahaa galbeedka Afrika taas waxay fursad siinaysaa Talyaaniga iyo Turkiga Talyaanigu waxa iskaashi muhiim ah oo la yeelan karaa Turkiga
سي وقفا إدي ستان بوسكا إيه كتاقين دلاغي قاركود سيدا فرسيسكا أما شرملكا أما دلاغي كلا إرق البادك أفريكا أيو رفلنقياها شكاتي أجندال بيجي سودكا يدنان لبيجي سودكا إيه موشريان تركي إيطاليانيكا تاسي مركز تأسكو مدماها مركز درين كاني وحان أباهاني إنان أرقنو وحاد عدونا مستقبلكا أيو راعي فلنقيو سوى سيدوك رشاك كمو جرايا سورتا قالكا إن تركي إيطاليانيكا دنوهو دا إقارة أفريكا أيسكور من كران شكاد وحاكلاو كدقي إن إسكاشكا وصيفو دا إسكورو كرا حفالتان كان عسيكا لكن أود دا غالاها إبحاد لإي أفريكا إيا لو أركا إنا سينيسو ميلبادان أو إسكاش ألبادة دالي سيدا لغوي دور بحينتا وعاجرا دور ميلاد أو تركيكو ويسكاشي كلا سمين كرا دلاك اي كوچران ودامادا يوروب صابتو عشركادا تورغيغا وعيسكو دايان انو كرديان مالكشو غودا تورغيغا ايو قار كميدا ودامادا يوروب سيدا تليانيغو كلا وعيجعلان لاعيان اني هلان قندراسي عصوب ومشاريع ووينا افريكا وحيباهوين اقبتا كابياشا وعن سيدو كلا جرتا تمريران وين ايو فرقيغا كابياشا اي قدان قارد افريكا يدو تليانيغا يو تركيغا اي كمقيهين مرقيادة دغالا اي هايستان قار كميدا عيارتويغا كلا اي قاردة كرهانشينا لبدو حيليهين ديريقلين حوغن او ديرادة اي كساران اسكاشيغا سورتقالكا اي دونايان اي كوبالاريان سامينتو دا اي افريكا اي الگويدور بحنتا